Atlas Medical Center oo ah xarun caafimaad oo si casri ah u shaqeynaysa loona dhameystiray dhammaan adeegyada caafimaad ee muhiimka u ah bulshada ayaa laga daahfuray xaafadda Gubta Ciise Cabdi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa laga heli karaa dhammaan adeegyada caafimaad sida shaybaarka iyo daaweynta cudurrada kala duwan ee asiba aadanaha, waxaana xaruntu ay u shaqeynaysa sida isbitaalada casriga ah ee horumaray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dareensan baahida caafimaad ee ka jirta xaafadda ayaa garwaaqsaday hirgelinta xaruntan cusub ee Atlas Medical Center. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Gubta Ciise Cabdi ee degmada Dayniile oo ka hadlay furitaanka xaruntan cusub ee Atlas Medical Center ayaa sheegay in lagu soo aadiyay xilli baahi weyn oo dhanka caafimaadka ah ay ka jirtay xaafadda ay degan yihiin. Istaalka Atlas oo maanta la furay ku soo dhawaada, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in lagu diirso doono dad aqoon leh, yacni tignikadoodii iyo maaragtay heesta farsamadoodii in la heli doono aan rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan weydiinaynaa istaalka Atlas Alla inuu barakeeyo dantii loo lahay oo loo furay in ay ka helaan dadweynuhu, dhallinyarada Soomaaliyeed qaas ahaan, Herdaynila qaas ahaan, Ciise Cabdi oo dadaalka muujisana waxaan leenahay dadaalkiina Allah ha kaabo. Waxaan halkan ka furnay isbitaal magaciisa la yiraa Atlas, ayaan galabta halkan xariga uga goynay. Waxaan leenahay marka haddaan nahay odayaalkii iyo waxgaradkii iyo bulshada deegaankan la yiraa Ciise Cabdi, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyheynaa isbitaalkaas caalamiga ah oo la yiraahdo Atlas la yiraa, ayaan soo dhaweyheynaa isbitaalka Atlas Medical Center ee laga furay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkaas inay ka faa'iidaysan doonaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna kuwa ku nool gobolka Banaadir. Insha Allahu Tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in isbitaalkan uu noqon doono isbitaal tayadiisu ay aad u sarreyso xagga daawada iyo qalabka, dhaqaatiir takhasus leh inay insha Allahu ka howlgeli doonaan, aad iyo aadna bulshada Soomaaliyeed ay wax ugu dheefi doonaan. Sidaas ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo dadaalay ayaa halkan ka furay isbitaalka. Allah barakeeyo, Allahana mataqaana meel wanaagsan geeyo, laakiin waxaan rabaa in la dadaalo, in aqoon iyo la isku daro, in dabeecad wanaagsan la helo, in Soomaaliya dhan ay u timaado, la soo aado isbitaalka Gubta hala yimaado la yiraahdo, sida aan rabnaa onanku saas u ahay. Dhinaca kale, Doktor Axmed Nuur Cabdi oo ah maamulaha guud ee xaruntan caafimaad oo ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey adeegyada caafimaad oo ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed. Maanta maalin Jimca 9ka Diseembar 2022, halkaa joogno waa degmada Dayniile, qaasatan laanta Gubta. Waxaa daahfur ama xarigjar u samayn doonaa xarunta caafimaadka ee Atlas Atlas Medical Center. Xarunta waxaan u furnay deegaanka iyo dadka shacabka ay ku nool degmada Dayniile iyo hareeraheeda. Xarunta waxay door weyn inay ka qaadato rajaynaynaa badqabka caafimaadka bulshada, qaybaha hadday ahaan lahayd daawada iyo baaritaanada. Xarunta waxaan ku soo diyaarinay agab baaritaan oo dhammaystiran, haddii ay tahay dhanka sheebaarka oo aan u qalabeynay si casri ah oo ka duwan siyaalihii kale. Marka waxaa ka heli kartaan bulshada degmada Dayniile, qaasatan laanta Gubta, adeegyada baaritaanada kelyaha, xameetida beerka, kolesteroolka ama dufinka, iyo adeegyada kale screenka, sida haday tahay baaritaanada guurka ka hor la sameeyo. Waxaa kaloo ka heli kartiin baaritaanada maamooyinka uurka leh, baaritaanada caruurta nafaqadarada haysato,
baaritaanka hadii ay tahay beerida kaadida iyo saxarada intaba waa diyaarinay waxa ka holgali doon dhaqaatiir takhasus kala duwan leh hadii tahay internal medicine hadii tahay dhaqtarka lafaha hadii ay tahay dhaqtarka maqaarka intaba waa soo diyaarinay oo rag dhalinyaro oo tiima oo aqoontooda lagu kalsoonaa karo dhanka daawada waxaan xoog saarnay inaan helno daawo quality leh oo aan qaarada Yurub iyo Turkiga labadaba aan ka keenay waxa sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaankan ay rugtu ugu tala gashay ama ugu bishaareeyneysa in aan kaar sanadlaha oo discount saaran aan ugu tala galnay 100 qof oo ugu horeeyso oo xarunta soo booqato oo macaamiisha kamid ah inaan siino kaarkaasi oo ka duwan xarumaha kale kaas oo cadeynayo sanad gudihiis in aan wax laala wixii baaritaan ama adeeg caafimaad ama daawo ugu soo baahato xarunta Atlas aasi discount oo joogto ah saaran aan u sameyn doono macaamil aan lagaaga hormarin ku soo dhawow kamid noqo 100 qof ee ugu horeeyso oo kaarka macaamilka ee qiimo dhimista aan u sameyn doono in la hormariyo adeegyada caafimaad ee dalka ayaa ah mid muhiimad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dhameystiran Hassan Kaafi Haji Maxamed Shabeel TV Muqdisho